wasaaradda horumarinta biraha Soomaaliland ayaa maanta mar kale afar kooxood u dirtay deegaanadii uu saameynta ballaaran ku yeeshay ayay xukuumaddu u haatay looga shakisan yahay inuu kaga tagay ayaa xaasi karoon kor agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biraha Soomaaliland Dr. Axmed Cali Maax oo warbaahinta kula hadlay gudaha wasaaradda isla mar ahaantaana maanta si rasmi ah u kala diray afartaasi kooxood ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay ujeedka safarkan ay ku tagi doonaan afartan kooxood deegaanada bariga iyo sidoo kale galbeedka ee Soomaaliland waxaana hoosta ka xariiqay in afartan kooxood ay si rasmi ah u tagi doonaan deegaanada hoostaga deegaan xibeedka Soomaaliland ee Salal iyo sidoo kale Saaxil oo si la sheegay inay tahay deegaanada oo ay xasi kaga tagi karoon karta maanta oo ay taariikhdu tahay 23 bisha 3aad 2020ka maaha markii ugu horreysay aanu kulanno saxaafadda waa markii 3aad hawshaanu maanta u taagannahay aanu diyaarka u nahayna waad garanaysaan hawshii wax weeye la dagaalanka ayaa oo runtii dhibaato badan ku haya maaha Soomaaliland oo qura geeska Afrika oo dhan oo runtiina Soomaaliland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu ku sameeyo breedinka ama uu ku tarmo marka afka Soomaaliga loo beddelo uu ku tarmo xeebaheena marka waxaa maanta aanu fursad u helay ka wasaarad ahaan oo annagoo kaashanayna hay'adda la yiraahdo Oxfam inaanu maanta aanu u dirno tiim afar tiim oo ka kooban 30 shaqaalaha wasaaradda shaqadooduna ay noqon doonto buufin iyo sahamin isteejyo badan buu maraa ayuxu oo kala duwan isagoo ka bilaaba ogxan koronkor dabeetana noqda mid duula wixii soo dhan hawshii soo dhan waa 4 weeks haddii waqtigii loogu talagalay lala dagaalami waayo waxay noqonaysaa arrin aan hadhow waxba laga qaban karayn runtii roobabkan imika curteyna waxay sababayaan ugxantii dhulka ku jirtay inay dilaacdo taasina ay keento koronkortii oo dilaacda muhiimaddana waxa weeye koronkorta inaynu maanta la dagaalanno intaanay gaarin stage-kii ay ku duuleysay iyadu laftirkeeda dhib badan bay geysataa hadday ku beeganto dhulkii beeraha qodnaa ama beeraha laakiin nasiib wanaag imika waxa weeye xeebaha ayay ka bilaabanaysaa koronkortaasi intaanay soo gaarin dhul beereedka ayay muhiimadda tahay inaanu ka hortagno ka wasaarad ahaan sidaad arkaysaan maanta waxa weeye tiimabku waa 4 tiim waxay kala tegi doonaan gobollada Awdal iyo Salal iyo gobolka Saaxil oo runtii xeebaha lughaya ilaa iyo berbera ilaa aaggaas oo dhan waxa weeye meelaha uu ayuu ku sameeyo breedinka taasina markaa waxay keeni doontaa inaanu la dagaalano runtii hawl aad u yarna maaha waa markii 3aad waxaana noo qorsheysan in mustaqbalka insha allahu tacaala aanay dhicin in ay hay-ad noo soo gurmato laakiin qorshaha dowladda imika waxa ugu jira Soomaali Cabdi Axmed Karinle Kalsan TV Hargeysa.